hato idugun sidayaal fiirsadayaal meel kaasi isiin roogdaan mayba dhatakha ka jarne barnaamijkii toddobaadkii eed ka shacabka koonfur galbeeda soomaali t v oo sida tooska isiin markaasi in kula dareertan barta bejkuna facebook una kalena oo ee eed ka shacabka koonfur galbeed soomaali t v khadka telefoonka mayba hadda si toose aan ka jare abuukar sheekh sheekh nuur abuukar qaasim oo ah diblomaasiyaha kujeeda koonfur galbeed ee soomaali oo uusa hadda ku sugan ama howlo shaqaba markaasi isun rooga dalka iskutaga imaaraadka carabta gaar ahaan magaalada dubay. Marka hore maybaa jeelaa ini aan ogaad inuu sii dheego in kala sheekh nuur abuukar qaasim marka hore idheegaysee walaal. Si fiican. Marka mayba jeelaa ini aad ana ku waraysada barnaamij ka saabsan dhinaga maamul wanaaga iyo hufnaanta dhinaga markii laku hadlo oo kale transparency walaal macnaha dadka qaraad iyo eraayan maadaama adina eta qof qabir ingle armoogasay maadaama hadda koonfur galbeed ee soomaalina adaha ku jeeda dalkii dhibaatooyin abaare eedan darana ku jiran haddana hadda xabbaheen mucaarad iyo muxaafid marka may jeerada lahayay intii aadan guda galna dhinaga xaaladu guud ini aada macnaha qiimen nin kuweela xaalado macnaha dhinaga oo maamul wanaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horeyso waxaan salaamayaa walaalahay Bashiir iyo adiga oo runtii u istaagay in ummaddan aan idaha u furtaan waxyaalaha qaldanna aad tustaan waxay ku qaldan yihiinna aad ku saxdaan. Marka horta runtii wanaag badan baan idiin soo jeedinayaa, ilaahay kheyr ha idin siiyo. Waa waajib idin saaran, annagana garabkiinaan taagannahay, waan idin salaamayaa. Marka xigta haddaan ka jawaabo su-aashaadii ahayd maamul wanaagga, horta ummad kasta marka ay meel degan tahay maamulka sidiisa waxaa loo samaystaa dhibaato markaas mujtamaca haysto inuu xaliyo, ha noqoto mid ammaanka, ha noqoto midkii siyaasadda ee ummaddaas lagu horumarin lahaa, ha noqoto waxyaalahaas oo dhan. Ummaddaasi waxa keliya oo ka badbaadin kara waa maamul waaye. Maamulkana sidiisaba waa maamulka lagu leeyahay, waa maamulka ummadda leh. Shacabka ayaa dowladda ah, dowladda lagu sheegayna shacab waaye. Taa awgeed maamulka waxaan adduunka ka barannay in maamulka markastaba uu ku dhisnaado wada tashi, in dadkii ka qaybgalkood dadkii laga qaybgeliyo la xisaabtan. Maamulka intaasis hadduusan lahayn wuxuu noqonayaa maamul halgacan qofka keligiisa ku jiro. Taasina waxa waaye maamul ma aha, waa dictatorship waxa la yidhaahdo kale. Marka ummaddan reer shabeellada hoose iyo guud ahaan koonfur galbeed, sideedaba waxaad moodaa in dad badan dadka hadda maamulka gacanta ku dhigay maamulkan beenta ah waa dad been iska daabiciyey oo raba sidii company ay ayaga leeyihiin oo kale inay maamulkii ugu shaqeeyo. Taas waxaan ka wadaa waxaan markhaati ka nahay maamulkii inuu kusoo aruuray gacan iyo qoys, wiil iyo walaalkii, wiil iyo adeerkii, wiil iyo kaasi, waxaasi maamul ma aha, ummadna wax ma tarahayo, ayagana waa ku ceegoogayaan. Ammaankii bay wax ka qaban la'yihiin, ummaddii bay maaragtay dhibaatooyinkii abaaraha iska daa tuulo tuulo u gudbi karta male. Marka maamulkan sidiisaba ummad baa wada leh. Marka ummaddan saddexda gobol degta waa ummad rabtay weligeedba ku haminaysay inay yeelato maamul ayaga u gaara. Aniga khasuusan waxaan kasoo jeedaa odayaashii xisbiyada dhisay, Sheekh Ustaad Cusmaan iyo Abahay, Allah u naxariisto, adeerkay maxaa la yidhahdaa Sheekh Cabdullaahi Bagadi. Ummaddan 75 sano ka hor bay waxay weligeed raadinaysay inay maamul ay ayaga u madax bannaan yihiin oo dhibaatadan oo dhanba hadda loo eedsanayaa Soomaaliya burburkeedaba waxaa loo eedsanayaaba in maamulkii dalka markaas ka jiray inuu gacmo kooban kusoo aruuray, dhaqaalihii lagu takrifalahayo. Marka waxaa fool xumo ah dad aanan taariikhda dalkeeda iyo dadka aanan aqoonin ayagoo garab ka helaya dowlado ajnabi ah
ayagoo garab ka helaya ganacsato inay iska daadhiciyeen in maamulkii oo dhan ay iyaga isku koobaan, taasina dee wax macquul ah oo waqtigan adduunka ka socon kara maaha, waana wax lagu ceeboobi doono. Taa awgeed, hadday ummaddii kacday oo ay leedahay isbeddel siyaasadeedan u baahan nahay, horta sidiisaba in la ogaada ayaa muhiim ah. Maamul kasta oo jiro mucaaradka inuu yeesho waa lama huraan waaye. Sababtu waxa waaye, mucaaradka maaha inuu wax duminahayo waxbuu saxaa. Maamulka marka mucaaradkan ma aha, aniga hadda waxaan u jeedo inuu mucaarad yahay uma arko. Aniga waxaan ka tirsanaa raggii araareeda ahaa, waxaan saaxiib dhow ahayn Dr. Xasan Maxamed oo shaah guduud, Allah u naxariisto halyeygii. Kacdoon buu ahaa, kacdoon ummaddan ay rabtay inay ku gaarto ay ka talintooda. Tan hadda socotana waa kacdoon, ma aha mucaarad. Waxa weeye kacdoon ay doonayaan ummaddan inay ku hesho maamul wanaagsan oo ayaga u shaqeeya. Taasi markaan aragnay in gobolkii Shabeellada Hoose lagu mashquuliyey inay dagaalal ka dhacaan, bakool faraha laga qaaday, degmo degmo u gudmi karta aanan jirin, ammaankii la dayacay, taasoo ay ka faa'iidaysteen maxaa la yidhaahdaa ragga nabadiidka ah, marka mushkiladahaas oo dhan waxay salka ku haysaa maamul xumo, aqoon la'aan, iyo maamulkii oo laga dhigtay ummadda lahayd intii loogu adeegi lahaa wiil iyo walaalkii ay wiilu adeer u yahay iyo qaraabo ay yihiin, inuu jaranjaro uu hami siyaasadeed ku gaaro ayuu meesha u tegay. Marka waxaani waa wax ma ku ah ummadda. Eeda aan mahadsanta sharxaad kooban aadan oo sidii dhinaga maamul wanaag iyo maamul xumada iyo isbarbardhigaada kusoo biday arrintaasi. Mayba jeela ini aan macnaha xusa runtii hadda inta aad qad ka hangalna ka hor mayba qad ka si toose aan ka wada jaray guddoomiyaha golaha badbaadada koonfurta Soomaaliya Cabdiqaadir Sheekh Abukar Taalib oo isu ku sugan dalka Sweden iyo weliba wasiirka maleeshiyaadkii hubkarigeysta iyo dhaqan celinta maamulka koonfur galbeed ee Soomaaliya Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eele oo isna magaalada Baydhabo ka jiraya si toose macnaha dood wadaaga markaasay barnaamijka iyo Mansuub Niye ku hadalayeen dhinii badan markaasay isdhaafsadeen isinko saas oo kala macnaha wasiirka siinka eeday maadaama isin etin dad sharciyaqaane dad aqoonyahane dad oo meel raay wal taran ee bulshada ku gaabadan kaalinta la fadaa in isin maamulka ka garab suruntaan armaagasi oo kale oo dhan kuwaranba ka aqoon ahaanka siyaasin ahaan sin aragaasan walaalow. Horta waxa waaye nin xunba qaaday, waxaa la yidhi nin daad qaaday xunba cuskay. Ninkaasi ma aqaano aniga, mana naqaano, waa dhalinyaradan hadda soo baxday. Sharif Xasan aniga muddaan aqaanaa, in badanna waan aqaanaa. Sharif Xasan markii ugu horreysay ee ummaddan maamulkan uu dhisahayey, maamulkan wuxuu ku dhisay ummad wada tashatay oo rabta inay hamigeeda siyaasadeed meel gaarto, ayuu yimid oo wuxuu yidhi tiinii oo dhan waxba kama jiraan tayidaa soconayso. Arrintii ummaddii u fadhiday oo laba sano meel u fadhiday oo odayaasha aan ka xusi karo sida Malaaqii Xasan Shure iyo Malaaqii odayada Xariin iyo dad badan oo ADC-da aan markhaati ka nahay habeen kastaba inay meel fadhinayaan ayagoo garab ka helay ummaddii qurba joogtada. Ummaddii waa markii ay keliya xisbiyadii marka laga soo tago, waa markii keliya ummaddaasi ay israacday, ay hami siyaasadeed gashay, inuu yimid buu yiri waxaygoo dhan wixiini oo dhan waxba kama jiraan oo tayidaa soconaysa. Asagoo markaas garab ka helaya labada beelood oo waaweyn ee Soomaaliyeed oo markaas weligoodba ayaga u doori jiray, barkee dadkani leeyahay qoomiyaddan annaga ka dhalanay weligeedba hoggaanay iyada doorato maysan helinba. Hoggaan kastaba waxaa u doortay labada reer, asagoo og marka in ummaddii si uu maaragtay markaasi marka alaa kulli xaal kelmadahaasi waxa weeye horta arrimaha ay ku hadlayaan waa arrimo aan sal iyo raad toona lahayn. Sababtaan u leeyahay waxa weeye waxaan ka warqabaa adiga iyo Bashiir oo kale, saacaddan aad iila hadlaysaan waxaad waqtigiinni u geliseen ummaddaad u geliseen oo cod u noqoteen. War kuwii dowladda ahaa
raadiyo sameyn lahaa waxaan ka wadaa waxa weeye war wax dadkani horta capacity dowladnimaba ma jirtaba meeshan wasiirka hadda aad sheegaysid keligii baa jooga ninkii madaxweynaha ahaa iyo madaxtooyadii oo dhan nalkii waa ka dansan yahay oo wuxuu joogaa xamarow hotel ka joogaa war adeerow ma xamar baa lagu doortay walfool xumadan ka warrama maxaa ummaddii u haysaa dhul kale ma tegi karo airborku kasoo baxaa bayda buu tagaa uu kasoo baxaa xamar buu tagaa maamulkiisa iyo asagaba in laga hadlaba haddaa aan u jawaabno anigu maba qababa mahadsanta molane markaan may jeerada lahaayay runtii markii aad fiirida xaalada haddu ku jarta ee koonfur galbeed ee soomaali dhinaga abaarata markii laku hadlo oo kale waa meelinka dambeytay zero teeganta meelinka dambeytay heer hoose dada ka dhimadahay abaarogaasi dada ka rafaasan hadda markan waqti xaadirkan makafayl lahaada lahayne ini wali siyaasada wali laska hay meelo dheka horta marka ka horeyto ummadaasna gargaara ilaan dadkii la xukuma lahay ummadiina baabaahayd walaalow horta waxa waaye in horta aan dib kuu xasuusiyo aan dib kuu celiyo 2011-kii waxaa waddankan ka dhacay abaartii ugu xumeed oo 6 sano geeska africa ka dhacday dadkii waatay soo qaxeen abaartii waxay samaysay waxaa sii kordhiyey in al-shabaab ay diiday dadkii cunto in loo geeyo waxaad ka warqabtaa raggii oo deegaanka u dhashay weli madaxda ka ahaa oo dadka ahaa inay yiraahdeen maya ay ku kala tageen al-shabaab naftirkooda oo dadka la rabay in la laayo dadkii markay kusoo baxeen sidii arigii oo kalaa meel loogu xaraystay habeen kasta gabdhaha hadda waa la kufsanay sharif xasan markaas wuxuu ahaa guddoomiyaha baarlamaanka weligiis asagoo xero tegay oo ummadda u hadlay ma arkin waxaan markhaati ka nahay ilaa turkiga in looga soo gurmanayo oo madaxweynihii turkiga yimid war ninka aad ka hadlaysaan ninkan meesha uma tegin ama dadkan meesha uma joogaan inay ummad wax u qabtaane waxay u joogeen u tageen inay ayaga siyaasaddan ummaddan masiirkooda ay wax ku noqdaan bay u tageen waa kow ummaddii maamulkii markii la qabtay maamulka abaarta aad sheegaysid abaarta hadda aad sheegaysid waa bilow waxaa dhici karta jilaalka waa sii badanaysaa okay maamulkii wuxuu ka dhigay 140 xildhibaan buu ka dhigay oo qabiil kasta oo aadaan degaan ku lahay ninkii hadlaba xildhibaan buu siiyaa wuxuu islahaa maadaama aad dowladda noqonaysa dadkii iska aamusi soomaaha tii adduunkii wuxuu yidhi adeer annaga lacag kuma siinayno wasiira waa 140 adeer lacag kuma siinayo alora ma ogtiin in south west 2 condition dadkan u baahayaan maamulkan inuu dad baadisa asaga ka mas-uulka yahay waayo yaan isfahamo kow adduunkii lacagtii loogu talagalay ummaddan in la siiyo waxay u baahan tahay transparency waad ka hadasheedaayto aad leedahay transparency adduunka maanta lacag boosa ku jirto ku siinayo ma jirto waa inaad marka ugu horeyso ka baxdaa waxa la yidhaahdo kumeel gaarnimada waayo ninkani ma aysan dooran baarlamaan ninkani waxaad doortay ergabkii ku gurtay adduunkani waxay yidhahdeen war si legitimate aa u noqotid aan lacagtii kugu furno waa in aad martaa tiina ma doonayo kalsooni kuma qabo waa wan sekonto ma rabiyo ninkan inuu maaragtay qabiiladii degaanadii dadkii maxaa la yidhahdaa inkastoo aan jeclaan lahaa inaad wax iga wareysatid gobolka aan kasoo aad iyo aad qadka oo marmarku goow dartay runtii markii arrimo kafahmi hadda tusaale ahaan maamulka koonfurmaamulka keliya walaalo iga raalloho waxaan rabaa muhiimadda inaan ku fahansiiyo adduunkii waxba ma taraayo ilaa la helo maamul wanaagsan oo transparency leh oo si fiican ku dhisan oo laga saaro qoyska oo xildhibaanadii 6 xildhibaan ka badanin wasiirada 11 ka badanin oo dadka baashati ah dadkiina adduunkiina ma rabiyo waxaad u dhi dadka ay u dhimanayaan maamulkan baaba ka mas-uulaan qabaa marka okay. waayo hadduu dadkii wax u rabo wuxuu siilaa maamulkiisa okay markii waxaa ku gudubnaa arrimo maamul wanaagi iyo dhinaga dowlad wanaaga may fadahay qodobkaad haqaadi shabeellada hoose oo kale ee aad haddu ku hadalay
شبه لذا خاص يه كوجد معناها ولي واباتوين كحتى كجرنا وي وذا اوجي دكي مركز دجالة معناها ولي وامدي هو نحمر هاي دك او ما يلا شجعي يه كدولي معناها قبلك كلاين دك شبه لذا خاص ولي حتى هاي سلام ما يكلا نسي دار حدنا نمن كعرق جحسد اني حدنا دجانا كجرت ما يلا راي دجانا يكون هاي سلام او مركز افجوي هوير رايان حتى أماكن إني قاسم فايلة مركن هذا ما دام هذا حد الشيء دي إني أنا حتى فايلة هذا لا يتنتهي أنا كوارع سيد أرم وقاسي ما عمل كشبة لا شبة لا دهوس كساب سن أو كلا كوارم كسياسي ما دام هذا قاك جد ما دام هذا أنتي نك هاي تسي حالتهم درت هذا ولا لو أرنت ويديسي أرن مهم وعي وحنكا عد سنة يا أنا بيرد عو هذا نقدر حق إن أرمها كتاعن قبل كش شبة لا دهوس lamida artaagan bakol bakol totally well usenye kol gob digma digma gudbi karta malaha wa go'doon bay ku jirtaa jid go'doon bay ku jirtaa oo maanta hata looma gurman karo waayo ninkani labadii sanaba wuxuu mashquulsanaa asaga iyo reerkiisa sida ay xil u noqon lahaayeen dowladdan federaalka ay xoog ugu yeelan lahaayeen si ay u sii haystaan meesha waxay ka doonaan ka sameeyaan allora bakool dhibaatadaasi ummadaasi haddaanan xal loo helin way baaba'aysaa ayagayna ku xiran tahay shabeelladan hoose haddaan kuu soo sheego shabeellada hoose sidaa la socotid 25 sano ugu dambeysayba waxaa ku hardamayay dad rabay inay gacanta ku qabsadaan resorki dhaqaalaha gobolkaasi gobolkaasi waa gobol dhaqaale badan ismarka dadkii ayuu dadkii dowladdii marka ummaddii deganayay mareflaxiyo degaan wadaagii markii ay dowladdii inkastoo ay dadkii ay rabeen wadatashigii mar hadduu ninkii qabsaday waxaa la yiri bal ninkii janis ha la siiya waxba yaa la burburin isla markiiba wuxuu la heshiiyey dadkii meesha deganaa ee xoogga ku hayay buu dowladdiiba ka dhigayba ilmihii goob degmooyinkii deganaa for example aniga afgooyaan ka soo jeeda ilmihii darkii astaantii dowladnimaa loo diiday marka ilmihii duurkay galeen maxay isku fideen qaar shabaab bay galeen qaar duurkay galeen caray u qaadeen 9 nin oo hadda soo magacaabay waa waxa waaye 9 nin oo ka yimid bakool markaan la hadalnay wuxuu ku leeyahay markaas dowladiisu wuxuu ku leeyahay walaalayaal oo nu walba ma haysana horta tabaraysadaana suga ninka liidarka ah mar hadduuba dadkiisa ku dhahayo dadkaaga ma dagaalami karto oo xaqaagu ma dagaalami karto liidar ma waa dadkii ummaddiina marka waxa waaye ummad ayadoona kumi haysan qori haysan la soo dagaalantay jabhadihii ugu waaweynaa ee hubkii dowladda gacanta ku dhigay ayay la soo dagaalameen marka waxaan u qaadanay waxa waaye ninkan maba doonayaba wuxuu rabaa inuu la heshiiyo gobolka aqliya kaxaliye waxaana loo jeedin iyo waxaana u arkin ummaddii warka wuxuu ku leeyahay ma dagaalama kortaan walba haysataana war qofka asag ummaddan uu sheegayo taariikhdana ma yaqaan ummaddan aan sheegayo uu sheegayo ayagoo warama ku dagaalamaya tani talyaaniga turkiga iyo bortuqiis turkiga aan dhihina bortuqiiska iyo talyaani dhulkan ku jabiyeen fallaaro markaasuu ku leeyahay ma dagaalama kortaa marka taasi waxay ku tusaysaa wiiknimada daciifnimada iyo mas-uul xumada iyo in uu been u sheegayo ummadda uu ninkani dalaal u yahayba dhulkan inuu bixiyo ummadda Sharif Xasan kama yeelayno adeer gabadhiisu waa bixin karaa xoolihiisu waa bixin karaa laakiin absolutely waa qalad ummaddan dhulkeeda iyo degaankeeda inuu masiirkeeda inuu dad kale ku casuumo xaraam wey eedan mahadsanta markan xal ku gudmay nagada kor maadaama aad etland diblomaasiyo haddana sharciyaqaan eta khibradaad inaga markii la ku faa'iideysado oo kale mayka arasantii halka nagada kor si caqabadoon oo dhan lagu gudubo walaalow anagu siyaasiyiinana runta markaan kuu sheego dhulkaana siyaasad baana lahayn waagii dadkii wax ka soo xoreeyay dhulkaanaan ku jirnaa siyaasiyiin baanahay waxaan go'aansanay inaanan dadkeenna ku fiirinin ninkan habku ku socdo waxaan isku daynay inaan saxno aniga golaha badbaadada qayb baan ku ahay waxaan kula kulanay inuu cabdulla cabdiqaadir sheegay ma aqaano wafdi baan roma u dirnay roma ay kula kulmeen warqad baan agdhignay oon ku leenahay warniyo waxaan waa qaldan yihiin
waxaan sax wuxuu nagu yiri warqadii qodobadii markuu arkay waxba waa diyaar baa noqonaa wasiiradeedaan lasoo tashanayaa waa idinku soo noqonayaa ilaa haddana ma soo wacin lama soo hadlay wuxuu kaloo sameeyey ummaddan reerkan digniyo marifal leeyahay oo aqalkii sare wuxuu ka ilaaliyey nin aqoonyahan oo reerka u dhashay heer wuxuu gaaray inuu tagsiilayaal iyo gabdho yaryaroo masaakiin oo aan ka bixi karin mada fahansanaba in aqalkan sare markii horeba dadka ku yaraayeenoo 8 xubnood oo keliya laga siiyey markii sababta asaga aqaldamay oo hadduu maanta almeeno odayaasha taladooda raaci lahaa waxaa laga yaabi lahaa in number badan ay ku hadl ummaddii oo meesha ku yar haddana wuxuu geeyey aanan karti iyo awood u lahayn in meeshii gosare haddaba golaha sare muxuu yahay golaha sare waxa waaye waa meeshii looga arrimanaya laba waxyaalood sidee awoodda dalka loo qaybsanaya sidee dhaqaalaha waddanka loo qaybsanaya ilaahay baan kugu dhaarshiyey ninkan hadduu ummadda dan ka leeyahay soo ma ahayn inuu yidhaahdo war yaa mudan meeshaan ummaddan dhibaatada ka saari kara intaasoo brofesoraa jira intaasoo aqoonyahanoo gudaha jira dadkii aqoonyahanadii oo dhan wuu diiday wixiiba wuxuu ka dhigay asagii walaalkiis miday leeyihiin marka annagu hadda su-aashaan isweydiinayna waxay tahay war dhulkan ma asagaa maya suldaan baa idin matala oo meesha idin soo saxiixaba leh war suldaanka yuu yahay suldaankaba ma naqaan dhulkan dhulkeenna waay ummaddeenna waa baaba-aysaa ninkan siduu doono nagama yeeli karo sal cala nabi midda kale halka waxay noqonaysaa halka waxay noqonaysaa in wadatashi guud la galo meeshii vacuum inuu ka dhaco ma rabno waa in ninkan iyo wuxuu wado iyo wasiirada uu sheegayo ay meesha ka baxaan ummaddii dhulkan lahayd ee u tashato aqoonyahanadooda ay fariistaan waana lagu tala jiraa baan u malaynayaa mar hadduu arbacadana dhaafto waa inay dadkeena wada fariistaan ummaddan badbaaday u baahan tahay la badbaadiyo sidee loogu heli karaa ummaddan maamul dadka u shaqeeyo dadka la tashada la wada leeya haddii kale waxay noqonaysaa in shabeellada hoosena dhinacay u tagto bakoolna dhinacay u tagto la qaato baydhabadii xunta ahayd oo meesha joogtayna ee go-doona ku jirtaa maanta waad ka warqabtaa baydhabo baabuur hal baabuur ma lagu tegi karo 400 isbaara taala okay waa inaad dayaarad ku tegtid imise qof baa dayaarado maaragtay awoodi karta ummaddii go-doon bay ku jirtaa ninkan go-doon buu geliyay sababtuu u gelinayana waxay tahay inuu ummaddan xaniyaha ka qabto war ninkan ummaddan haddaan laga qabo wallaahi iyo billaahi iyo tallaahi ummaddan waa baaba-aysaa mucaaridnimona ma aha dhulka annagaa leh dhulka hal tuuluu ka degan yahay tuuladaasi naguma xukumi karo anigu shabeellada hoosaan ka imid bakool baan ka nimid dadkeenna waa inay kacaan oo dadkan haddii maamulka aanu ku jirayno waa inuu noqdaa maamul ku dhisan wadatashi walaaltinimo ummaddan badbaadiyo waayo oo ayagana ay dad ku gardooranaanin annagana waxaan aaminsanahay maamulkan in qolo aana dhulka deganayn ama degmo ku lahayn inaysan ka mid noqon karin waay maxaa maamulkan ka dhigayay maxaa la yidhaahdaa ii sheeg shirkad oo kuwa kale dadka siiyey waxaan adeer waxaa socdo waxa haddaadan indhaha iska xiraynin waxaana waaina la baabi'inooya in mucaaradka kelmadda laga doodo waana caraysnahay iga raallahaada dimmale eedyadan maasinyi kaasay may bahayay sheekh nuur abuukar qaasim oo ah siyaasi sharci yaqaan ah oo uu saxaabada ku sugan dalka iska taga imaaraadka carabta magaalada dubay eedyadan maasinyi dhugu sidaa fiirsadeen meel kasii sindaafo caalamka ku rogdan mayba hadeernay gabagabadii barnaamijkii toddobaadkeedka shacabka koonfur galbeed ee somali t v oo sida toosisi markaasi ayn kula daraartan bartada bagekuna facebookuna kalena oo eedka shacabka koonfur galbeed somali t v mayba hadda milan haka gabagabeeyana guud ahaanba barnaamijkii sida tooskiisi ayn kula daraartan bartada bageka facebookuna kalena oo geeka farsameeqaanka ninka haaye injineer cabdisalaam maxamed shaaciye iniga waraysiyada iyo barnaamijka ha diyaarintiisna helweynku jaysidi bashiir madibdo anagoo sujaclaymadna barnaamijka siin la dareersiyahay intii una reeda barnaamijkan oo kale una ku kulamaana mayba siin ka dhaafanay dhammaantana galmo wada jira war ku gooyan ay la shaltarnay toogalena wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
الشعب كونفر قلب الصومالي تي في إذ شيء بيانا بلشدان إذيغة بيان إي بربغان باب شيء مئة بلش بلو بركستو بالو أدونك كروغدان برسيكين يك كبوغدا سنور شيء بارت بلشد يوتيوب كا بربور إي بيان أبور بحدلو إي بارت قولكما باب شيء مئة بلشد بالسروني بيان يي ورشي وركي بوهل كجري بلشد بي واي تي يبان كشينه بلنتيس ماي بوا برواقعي باشباش لهلو بلشد برارتو بيرو لعبور فرمر وين لديرو بلشد براروكتو بمشترك برتن لنقلو بلشد حبريت باري ارسو واقو يو كونفور مركزتو ده ادونك كروغ ده بارت بلشد انك باقو توي مركزت ايميل كاستا ادتشعب كونفور كبه سومالي تي في بارتر كبه فيري